daawadayaal caweysin wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo joogtaan. kuna soo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka sportska oo sabti walba hadahan oo kale aad ka daawataan tv-ga caalamiga ah iyo nuvensal. barnaamijkana waxaa idiin qaadaa dhigaya anigoo cabduqaadir boos ah. ka bogasho wacan. waa kulanka dhalinta maanta ha iska ridin dhiigo kurbay uusan kugu ridin kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag hidigta farxiye kabayare ayaa u ooysay macalinka xulka qaranka farmaajo dad badan ayaa qaba in shanqarta ilintaasi ay gaari karto aqalka farmaajo oo haatan u muuqda mid nabdoon wargeyska khilaaf mail ayaan ka soo xigannay dabaaldegyada ka soconaya gigida muqdisho stadium ayaa beddelay fikirka kooxo badan ka aaminsanaayeen taasoo magaaladan halka koox ku ciyaarta ka dhigay magaalo sportis oo cid walba ku laadi karto bilisyon ama gool kulaad hadba wixii nasiibka ku siiyo wargeyska cadaalad iyo sinaan ayaan ka soo xiganay qormadiisii maanta macadka simad ayaa u diyaar ah soo dhaweynta macalimiintii ku fashilmay qaranka ardayda ayaase ishor taagi karta haddii odawaaye xasan sheekh loo dhiibo culunta siyaasadda bogga aqoontii cilmiga ayaa daabacay kabtanada kooxaha garoway city banaadir f c iyo hargeysa united ayaa qololkooda labiska laga dareemayaa guux hoose taasoo ka dhigan inaanu ku qanacsanayn halka dhaanka loo wado wargeyska mucaarad ayaa daabacay shalay xidigta nastaxa indo ayaa iska diiday bandhig ay wada jir u qaban lahaayeen axmed saki oo ka dhici lahaa biljamka barmuutar saciid kambala ayaa aaminsan in diidmadaasi ay daba taalo goolkii naaska caashaqa ee fiilan lagu dabaaldegay horaantii sannadan kala shaki news ayaa daabacay saakey war xaqiiqsan ayaa ku waramaya in xidigta yurub geeyo showgeeda muqdisho kadib aqbali doonto dalab uga yimid 20 jir reer muqdisho ah kaasoo ku qanacsan da'da xidigtan kana raba un keliya yurub waa xaaskayga waa nuqul ka mid ah bogga caashiq news xidigaha digri oo yishiine ayaa isku mid ugu dabaaldegay guushii farmaajo wiilasha reer gada ayaa waxoogaa ka yara duwanaa shacabka caadiga ah waa qodob ka mid a qodobada wargeyska raac tolkaaga daayarka liil baliil oo xidigtiisii ay ku qasabtay kafariisiga fanka ayaa markan hees cusub u soo qaaday macalin farmaajo isagoo xidigtiisa ku qancinaya jacaylka farmaajo oo uu kaga badbaadi karo waa qodobka koowaad ee wargeyska midowga reeraha universal tv ayaad weliya naga daawanaysaan